بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أرضي وحي نوس عدي برنامج كيني تحنا هاي نوها اي نمتا بدو سوودني كبارو حسابتا أونلاين غوب كستا يغور كستا جوكت ان وحي نكو جودي شيرنا كومبالا قسنا باريسكي او شبس كيني دو بيا كومبالا قسنا باريسكا وحي نسوق عدنا وحي نكو جيرنا أفرتي حساب فلبين نكو جيرنا اسكو قايمتا ينو حرني اسكو قايمتا سا ان اوغا شاقين كارنو كون جويد كوا حلالا وينو برانا كون جويد كوا عكس كوي oo waxa numberkii oo labadii number waa labadii tibxood waa isku mid laakiin calaamada loo kala bedelay tusaale ahaan ma kana hadaan ku horeyno waxa define conjugate of var in 4 plus 5i ek mesh conjugate ku aan ka eegna waxa halka dhaxaw ehd hadda ma fahantay waxaan dhahnaa 4 minus 5i labada hadda markan isku dhufanno real bay soo baxayaano isku fashado insha Allah inoo dhigayna mas kan bal ku halaysay hadalay main skin ma eegin halka dhaxaw bay leeyna kan waa maxay waa minus conjugate-kiisu waa isagu balaas oo kan ma balaas conjugate-kiisu ma noqonayo isagu minus marka xadana minus 4 balaas 5i ma noqonayo bal kan isna ila eeg conjugate-ki waa radical 8 balaas radical 2i ayaan haysanaa halkan dhex maxay noo yaala minus ee balaas muxuu conjugate-kiisu noqonayaa waa isagu ah maxay minus isagu ah ma noqonayo marka 2i marka maxay ku baranay conjugate-ka waxaanu baranay hadii a plus b i aynu haysano it is conjugate is here it is conjugate is a minus b i hadaynu a minus b i haysano conjugate-kaagu waa iyadoo ah plus kelintan baranay umbaray dibtoon wax soo